سياسيين حلل هير وزير رأه إيا حلل بانا هوري اوغا سوقابتي قل مدوغ اقوان يهن وحقارد إيا دلن يرا إيا ماان تموغدشا اوغا نواقاي قولاها بدبادين تدورشد قل مدوغ حمناهان أيا شاگي إن قولاهاني او تاگين يهي بدبادين تقل مدوغ إيا إن لقابتا دورشي سي هفنان إيا شرعا كود عدا وحا إي شاگين إن هوغانك قل مدوغ إيا هاتن او وقتي يسي كو إيكا بشي فبراي إيا سنتكن سلامركان او هاد كو جوغو سي شرعي در رأه مدحوينها قل مدوغ دولاد فدرالك صوماليا إيا باش عالمكا أيا اوغو باقين إن لسوفر قل يحالد دا قل مدوغ يغو إن عكالة كديغي عواقب حما كردالان دون تا حكم کا او سشرع دراء لغو سي جوغو محمود محمد حسن طولبرت حلبان هورا عبد الرحمن علي عيسى وزير كي هورا اقرشين تا قل مدوغ عبد كافي محمود قاف عويل محمد حسين يا احمد عبد كرين قبيري وحا ايسكو جران سياسيين تا وحقارت كا ايا اقوانيهان كا كومي دايسان قولاها بدبادين تا دورشد قل مدوغ وحان لسو عنا قلوهو رونتي muddooyinkii dambe ayuu inta ku holanaa sida daraadeed markaa maantay waxaan ku dhawaaqnay in golaha badbaadinta doorashada galmudug ay kaliya u taagan tahay sidii galmudug hormarsan amni ahaan isku filan dhaqaale ahaan isku filan hoggaanka hadda joogana meesha looga wareejin lahaa oo runtii ayadoo maaragtaa qorana lagu wareejinayn doorasho yacni loo dhan yahay oo reer galmudug ay u dhan yihiin ay muxuu haya uga qabsoomi lahayd deegaanada galmudug waa la soconaa colaadda ka jirta deegaanada galmudug goluhu wuxuu markaa asagoo intaas runtii ka xun ayuu arintan iyo in uu sameysmo golahan ayaa maaragtay ka dambeysay galmudug waa ka wada dharagsanahay maantay magaalo u gudbi kartaa ma jirto waxaan ugu baaqaynaa marka cid kasta oo siyaasiyiinta reer galmudug halkaas la xawjaclada ka hayso oo halkaas runtii u danqanayso inay u soo istaagto sidii ay noola samata bixin lahayd muxuu anagu ku soo dhaweeyayna oo ku soo simayna intii aan hore u soo qabanay inta dhimanna ay runtii aan jecelnahay inay naga qayb qaataan sidii galmudug aan u samata bixin lahayd dhamaanteen waqtigu waa ka dhacay haddana uma jeedno wax qaba qaba ah oo socda in doorasho la qabto waxaan kala u jeedin horumarka socda galmudug horumarkii ay u baahneyd dawladu in muxuu ahaay ay dadkeedu u qabato serviceyada iyo waxe muxuu ahaay kaabayaasha ahaay oo dawladnimo oo horumar sameeyay uma jeedno waxa ka sii daran haddana waxa ka socda muxuu ahaay dagaalo dad badan ku dhimanaya maalin kasta uma jeedno dawlad goboleedkii oo dadaal muuqda ku jirto oo dadkii kala badbaadinayso waxa weey arintaas waa dhibaato haddii muxuu ahay dowlad goboleedka oo si fiican u shaqayn lahaa oo horumar muuqda sameyn lahaa oo dadaalka badbaadada dadkiisu u taagan yahay aan u jeedi lahayn waxba waqtiga aada uguma dhegganayn laakiin hadda waxaan u aragnaa wax dadaal ah oo muuqda oo ay sameynayaana inayna jirin golahan maanta halka isugu yimid wuxuu doonayaa oo muhiimad gaara siinayaa inuu indhaha caalamka indhaha dowladda dhexe Soomaaliya indhaha waxgaradka reer galmudug inuu ku soo jeediyo dhibaatada weyn ee haysata reer galmudug maantay taasoo ay tahay in shabaabku ama khawaarijtu ay ilmaha yagii askareynayaan si ba'an u askareynayaan la shabaabaynayo wax nagu harayna aysan jirin intii dadka noo hartana intoodii kalena lagu mashquuliyey dagaalo qabiil ama qabiilaysan oo aan isleenahay barkood waa siyaasadeysan yahay waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee galmudug waqtigiisu dhammaaday ixtiraam si sharafi ku jirto maadaama aad muddo dheer aad isku haysatay ee ilaa tuzad maamulkii galmudug oon cidu kula maamulayn maantay ha uga tegin mahadho faraha kala bax iska wareeji ciddi guddigii doorashada ee galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan ciday qusaydaa ha qabato adigana si sharafi ku jirto haddii ilaahay wax kaaga calfay kolba ummadu xuma qabane wixii ilaahay adiga kaaga calfo waad ka hesha imaanshahadii horena kuma adan imaan inaad ummadda wax u qabato saad ku timiday
أدنى واد أكتها يجون هو أوجيه إلى هنا هو أوجيه هذا لوا كون يلا باتن إن الشقة الشقة إذا رجعت تميدا أدنى أذكر شقة يسطو وقول له ما وقت قادو واتصور لما يسطي وعن لا يمدحوينا غرغر وقت قادو وارد ما هذاي أنت ما أنت دباتي الجل مذوق هاي سطة هاو قدرن هاو قدرن هاو قدرن وحنا قلنا الجل مذوق قريبا بدن وكم إذا ما أنت دجال كسعودان سيدا كفرتا وقويجا يو كفر كفر بري الجل مذوق ومعلمها عندهم بأي ديلك موقت إفتير وكسر موقده وأصلنا واحد كدير سنة هاي ندت كودنا يكلم دوب لهاين waxaan leenahay markii hore dagaalada socda ee walaalayaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dagaalada wax garadka iyo culimaduna waxay noqonayaan qolada hadda uu eedobaysa deysan u istaagin hadda maamul loogu sima hadda oo loogu hiliyo meesha ma joogo ee galmudug waxay u baahan tahay isxilqaan bay u baahan tahay sida maanta golahan uu ku dhismay ahmed maxamed xuseen ayaa ugu dambeyntii aqriyay war saxaafadeed ay xubnahan ka soo saareen shir maalmahan uga socday muqdisho قالوا وحكوا لعسيه هاي إن الكراستا إسكافا ديان هاي أدو وقت غو دي دستوري غاها كادا ماري سيدا قعد دستور كدولت غوبالات كقل مدوك قدب كيسا لحاد صدني اللبات يو أفرتن يو سقالات و انتو بقي حيان مدادة حلحاين تا هاي أدوها دولت غوبالات كقل مدوك قالوا wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta sidii dowlad goboleedka galmudug uga hirgelin lahayd doorasho hufan daahfuran natiijadeedana la isla ogol yahay goobuhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in dowlad goboleedka galmudug gacan ka siiso sidii loo qaban lahaa doorasho waqti gaaban ku dhacda oo hufan la isku halayn karo ugu dambeyn waxaan cadeynaynaa in golaha badbaadinta doorashada galmudug uu soo dhaweynayo xubin kasta xubin ka noqoshada qof kasta oo reer galmudug ah oo ku qanacsan mabaadiida iyo ujeedooyinka golaha u taagan yahay isla markaana diyaar u ah ka qaybgalka howlaha lagu samaynayo bixinayo galmudug goluhu wuxuu rabaa galmudug midaysan loo dhan yahay hesha hoggaan cadaalad ah oo horumarka deegaanada galmudug ka shaqeysa xukuumadda haysa talada galmudug sharciyan madaxweynteedii oo 4 sano ahayd waxay ugu ekeyd bishii febraayo ee sanadkan hase ahaatee mid kamid ah shirarkii wada tashiga ee muqdisho ay ku yeesheen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aysan Puntland ku jirin ayaa qodobadii ka soo baxay waxa kamid ahaa in dowlada dhexe iyo dowlad goboleedyada ay min hal sano oo dheerada ku darsadaan mudaxilheyntooda si ay isku mar u wada qabtaan doorashada dadweyne balse waxaa jirta siyaasiyiin ay xubnaha golahaani ka mid yihiin oo qorshahaasi si weyn uga soo horjeeda maxamed soo feysan shabeel TV muqdisho